beesha gabooye ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta si mugyo miisaan leh ugu biireen xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana munaasabadii shaacinta ku biirista beeshan gabooye ee xisbiga wadani oo lagu qabtay cadami hotel ee magaalada Ceyrigaabo ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedka waayeelka iyo waxgaradka kale ee haween dhalinyaro dhammaantood beeshan gabooye ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn halkaas waxaa hadal ka soo jeediyey madax dhaqameedka oo uu ugu horreeyey Suldaan Daakir iyo xubno kale oo beeshan ah kuwaasoo halkaas ka caddeeyey mowqifka beeshoodani ka midaysan yihiin ee ah inay ku biiraan xisbiga wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in badan baana lagu xamayn jiray tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Suldaan Nadiif Seer Jibriil, Boqor Axmed Ugaasiimaan, garaadkii waxaa ku jira Suldaan Iid oo Hargeysa noo jooga, Suldaan Ibraahim Dacar oo noo jooga Allaahu Musta'aan isagana Boorame. Waxaan u maleynayaa reer qura oo intaasoo Salaadiin iyo Cuqaasho iyo gobol walba Laascaanood baad aragteen burcaad ku tagi doonaa lama arago lama maqal. Waxaan isagana xisbigan ciidagama xigto cidda ugu dhow ee buddhigaha u ahbaana anagu maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala jaaniskana ka faa'iidaysano ilaahayna waxaan ka barayaa si silmi iyo nabad qabta kole waa dalka waa helaynaaye si nabadgelyo ah ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu wareejiyo xilka ilaa iyo lagu cado ilaa galgala inta soomaali ka koobantay waanu tashan go'aan waxaanu ku gaadhnay dee adeer inaanu xusbiga wadani ee aanu horan uga mid ahayn dhammaantayo dee wax la lahaano oo wax la qaybsano oo wax la dhigano. Xukuumaddaas waana ilowday wayna arki weyday markayna arki weyday annana maanta arki mayno xusbiga cirro. Waxaan kuu sheegayaa wax walba ilaahay baa xukuma, xukunka ilaah baa leh. Soo insha allah bismillaahi kariim waxaanu kaaga baryeynaa inaad soo baxdid. Waxaanu ku kalsoonahay oo na hogaaminaya soo maqal madaxyada, madaxda kula socota. Taraamadii sheekh madhi baa xusbidan tusoo biirtay, dadkiisii baa tusoo biiray, isadaa duulaysaya, isadaa madaxweyne ta noqoya, anana xaquuqdayada waanu helinaa. Dad badan baa isweydiiyey beesha gabooye ma qabyaalad bay xisbiga ku gashay, maya waxay ku gashay cadaalad bay ku gashay ay ka aragtay xisbiga wadani. Dhinaca xisbiga wadani ayaa iyagana waxaa halkaas ka hadlay xubno dhowr ah oo ka mid ah waftiga uu hogaaminayay guddoomiyahana murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceyrigaabo, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhaweeyey beeshan gabooye ee ku soo biirtay xisbiga wadani. Ugu dambeyntii munaasabadaas waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga wadani gobolka Sanaag Maxamed Jaame Xasan Daaday iyo guddoomiyahana murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Mudane musharax, beeshani waa beel ballaadhan oo deegaankeedu aad iyo aad ugu ballaadhan yahay gobolka Sanaag, waana beel qayb libax ka qaadata codka iyo waxtarka gobolkaba way ka qaataan. Runtii farxad weyn bay ii tahay inay maanta dhinacayga joogaan boqorada iyo garaadada iyo Salaadiinta iyo haldoorka beesha. Waxay taariikhdu xusi doontaa inaad tihiin xuquuq dir xaqooda doonaya. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceyrigaabo.